habeen wanaagsan dhageystayaal kuna soo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka habeen ee idaacadda kulmiye. Dhimashada dhaawac ka dhashay dagaal magribkii caawa ka dhacay degmada xamarweyne ee gobolka Banaadir. Askari Muqdisho ku dilay darawal mooto bajaaj iyo booliis degmada Hodan lagu rasaasay. Madaxweyne Farmaajo Addis Ababa kula kulmay ra'iisul wasaaraha Ethiopia kuna soo laabtay Muqdisho. Maamulka Koonfur Galbeed oo faahfaahin ka bixiyay sarkaal shabaab ka tirsanaa oo isu dhiibay. Madaxweynaha Hirshabeelle oo walaac ka muujiyay in maamulkiisu uu saameyn ku yeesho khilaafka madaxda galmudug u dhexeeya. Iskuulaadka Iftiin iyo Alnashaad oo maanta lagu soo gabagabeeyay tartanka dugsiyada sare ee ka socday KNN. Degmooyinka Yaqshiid iyo Boondheere oo caawa ku loolamaya kulankii ugu dambeeyay sanadkan ee barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha Ramadaan. Shirkadda Hormuud oo maanta deeq lacageed gaarsiisay qaxootiga Yemen ee Muqdisho ku sugan. Iyo Yahuuda waa Yahuud gudaha xoog ugu gashay masjidka barakeysan ee Al-Qudus. Walbali waran maxaan kaaga warramaa xaaladda dalka de maxaan baa rabtaa in sabbe kun baa rabaa beelaad ma leh kulmiye ka dhigis weyna ka hadaba waabeena hadda hisnin ayaan soo gaaray taariikhdu waxay ku asteysan tahay 2 bisha 6aad ee Juun sanadka 2019 warka oran caawa waxa la diyaaray Ahmed Maxamed Ibrahim bismillaahir rahmaanir rahiim deegaan ku soo dhawaada warkaasi oo dhana dhimashada dhaawac ayaa ka dhashay dagaal magribkii ka dhacay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir iyadoo dhanka kale askari maanta uu ku dilay Muqdisho darawal kaxinay gaari biyaalay waxaan xusid mudan in ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya ee lagu rasaasay degmada Hodan ee gobolkan Banaadir amuuraha waxa inoo soo koobaya wariyaha Cabdiqani Cabdullaahi Ibrahim suuqa Xamarweyne gaar ahaan meel u dhow afriidoodka halka loo yaqaan ayaa waxa in yar uu ka hor salaadii magrib ku dagaalamay koox burcad ah askar ka tirsan ciidanka booliska isla saasayn daqiiqada socotay ayaa ka dhacday suuqa wana dhaxeysay ragga burcada ah iyo sidoo kale waa sida dad suuqa joogay ay ku warameen kuwaasi oo hub watay taliye ku xigeenka ciidanka booliska General Zakiya Hussein ayaa qoraal ku sheegtay in boolisku la dagaalameen burcad doonaysay inay suuqa Xamarweyne dhac ka geystaan waxaana General Zakiya sheegtay in 3 ka mid ah burcada oo mid dhaawac yahay gacanta ay ku dhigeen intii ay socotay isla saasaynta labada dhinac ayaa waxa ku dhintay qof shacab ah halka 3 kale oo shacab ka mid ah ay ku dhaawacmeen dhinaca kale askari ka tirsan ciidanka booliska ayaa maanta waxa uu degmada Hodan gaar ahaan xaafada Saybiyaana ku dilay darawal kaxeynaya gaari biil ah waa kuwa dadweynaha ah dilka oo la sheegay in muran ka dib uu yimid ayaa askariga uu durba goobta isaga baxsaday askar ka tirsan laanta dambibaarista booliska ee CID ayaa gaaray xaafada jaamacadaha degmada Hodan iyagoo la sheegay in ay baadigoobayeen askariga dilka u geystay darawalka waxaana askar lagu warramayo in ay ka biyadiidsan yihiin ka bixitaanka guryaha dawladda ee halkaasi ku yaala ay rasaasayeen askarta booliska ahayd sida halkaasi dad goob joogayaal ah ka soo wariyeen rasaas kooban oo booliska lagu riday kadib ayaa waxa istaagtay rasaastii iyadoona sidoo kale la soo wariyeen dhimashada dhaawac ka dhashay Madaxweynaha dawladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib maalmo booqasho shaqo ku joogay boqortooyada Saudi Arabia Madaxweyne Farmaajo ayaa ka qayb galay shirka degdeg ah ee Jaamacadda Carabta iyo kii caadiga ah ee ururka Islaamka waa ururka iskaashiga Islaamka isagoo ugu mahadceliyay boqorka ee dhaxal suugaha Saudiga sidii deernaad ee isagii wafdigiisa loogu soo dhaweeyay boqortooyada Saudiga Madaxweynaha ayaa intuu ku sugnaa Saudiga wuxuu kulan doocadii la qaatay madaxda dalalka Islaamka isagoo kala hadlay xaaladda Soomaaliya iyo sidii dawladda gacan loogu siin lahaa dib u dhiska dalka iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada loogu yeero dhanka kale madaxweynaha ayaa Osaka ka soo kicitay garoonka diyaaradaha ee magaalada Jidda ayaa soo maray magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia kor intuusan ku soo laaban dalka isagoo garoonka diyaaradaha ee Bole uu ku soo dhaweeyay ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed wadahadalada ay yeeshay madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Abiy ayaa xoog lagu saaray sidii loo sii dardar gelin lahaa iskaashiga dhinacyada amniga iyo dhaqaalaha iyagoo sidoo kale isla soo hadal qaaday xaaladihii ugu dambeeyay ee gobolka Geeska Afrika xaaladda Geeska Afrika ka taagnaa toddobaadyadan ayaa ahaa xiisada siyaasadeed ee u dhaxaysa Soomaaliya iyo Kenya kaas oo haatan la doonayo in xal siyaasadeed laga gaaro maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyay sarkaal shabaab ka tirsanaa oo iyaga isku soo dhiibay Asmo Maxamed Jaamac ayaa warka faahfaahintiisa ino haysa
wararka ka imaanaya degmada Bardaale ee gobolka Bay ayaa sheegay in sarkaal ka tirsan dagaalmayaasha Al-Shabaab uu isku soo dhiibay maamulka degmadaasi iyadoo maamulka degmadaasi ay Koonfur Galbeed faahfaahin ka bixiyeen. Maxamed Isaaq gudoomiyaha degmada Bardaale oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in sarkaalku uu xiriir kala duwan la soo sameeyay maamulkiisa kadibna uu isagu go'aansaday inuu iskaga soo baxo Al-Shabaab. Magaca sarkaalka ka tirsan Al-Shabaab isuna soo dhiibay maamulka Bardaale ee gobolka Bay ayaa waxa lagu sheegay Ibrahim Maxamed Aadan sida lagu daabacay warbaahinta dawladda Soomaaliya. Gudoomiyaha Bardaale ayaa ugu dambeyntii waxa uu baaq u diray dhalinyarada ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab isagoona ka dalbanaya inay Al-Shabaab iskaga baxaan isuna soo dhiibaan maamulada dawladda. Faahfaahin intaasi ka badan kama aysan bixin maamulka degmada Bardaale ee gobolka Bay. Maalmihii ugu dambeeyay waxay soo taray baxsadka dagaalamayaasha Al-Shabaab kuwaasi oo si isdaba joog ah isugu soo dhiibay dawladda Soomaaliya. Xubnihii Al-Shabaab ee toddobaadyadii u dambeeyay ayaa waxay iska soo dhiibeen gobollada Jubbada Hoose, Gedo iyo Bay oo kii u dambeeyay ee maanta ahaa. Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa walaac ka muujiyay in maamulkiisa uu saameyn ku yeesho khilaafka madaxda galmada u dhaxeeya. Yunus Duran Cali ayaa warkan faahfaahintiisa ino haya. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waaro maalmihii u dambeeyay ku sugnaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiireen ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda cakirin ee ka jirta deegaanada maamulka Galmudug. Madaxweyne Waare waxa uu sheegay in ka Hirshabeelle ahaan ay walaac badan ka qabaan xaaladda qasan ee ka jirta deegaanada Galmudug, wuxuuna tilmaamay in dadka ku dhaqan deegaanada Hirshabeelle ay ka soo xirantay koonfurta Soomaaliya haddana aysan doonin inuu qoyiga ka xirmo. Waare wuxuu ugu baaqay xildhibaanada ka soo jeeda deegaanada Galmudug cid walba oo ka qayb qaadan karta inuusan maamulka Galmudug uusan cagaha la gelin dagaal sokeeyay ku baxaan. Waxaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo nin baa wax laga sheegay halkaan albaaba noo furan asagana yaa naga soo xiray. Koonfur xaalkeeda waan aragnay oo waa jid waa xiran yahay. Waqooyi hadda waa xirmi rabaa. Dadka ku nool Hirshabeelle ama Hiiraan gaar ahaan ku nool waxay walwal ka qabaan aan la qiyaasi karin xaaladda murugsan oo cakiran oo isku qasan oo ka jirta Galmudug. Koonfur annagoo saas ula tacaalayna inay waqooyina naga xiranto ma yeelayno. Wax alla wixii ka qayb qaadanaya in meeshaas ta faraaro ka yimaado in lagu dagaalamo inuu Shabaab soo galo, in muxuu ahay dad walaalahu isdilaan oo siyaasadaysan, annaga doorasho waxba naga ma gelin, maamul waxba naga ma gelin, axsaab ishaysta naga ma gelin, jidkaas dhuunteeni waay. Ma aqbalayno jidkaas inuu xirmo. Dadka walaalaha oo ku nool Galmudug waxaan ugu baaqaynaa inay si walaaltinimo sidii Soomaalidu ay wax ku dhaqi jirtay, sidii muxuu ahay laysu xigay, sidii muxuu ahay laysugu xulafo loo ahay, sidii abtii aysin loo ahay in muxuu ahay la fiiriyo. Xamar culayska ka jira oo ama xildhibaan leh ama senator leh ama dawladda leh waxaan leenahay billaa calayk ilaahay ka cabsada barakada soomka fiiriya. Ummaddaasu waxay u baahan tahay in la kala dhexgalo, in la qaboojiyo, in la wanaajiyo. Ma u baahna siyaasad, ma u baahna xisaab, ma u baahna maxuu ah kambayn siyaasadeed, ma u baahna olole doorasho. Waxay u baahan tahay yaa wax doorta dad heshiisaa wax. Maamulka Galmudug ayaa u kala qaybsamay laba qaybood kuwa oo xarumaha ka kala dhigtay degmooyinka dhusan reeb iyo cadaado. Dawladda dhexe ayaana lagu eedeeyay in khilaafka ka jira deegaanada Galmudug ay mas-uul ka tahay, waxaana dawladda dhexe sheegtay dhawaan in doorashada Galmudug ay dhacayso bisha soo socota ee Juulaay. Inkastoo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cali Geel xaf fadhigiisu yahay dhusan reeb uu sheegay in waqti xileedkiisu ku harsan yahay muddo 3 sano ah, uusan aqbalin in deegaanada Galmudug ay doorasho kale ka dhacdo. Madaxweyne xaf iyo madaxda dawladda dhexe ayaa waxa u dhexeeya khilaaf xoogan, midba midka kale wuxuu ku eedeenayaa inuu asigu mas-uul ka yahay xaaladda seni ka jirta deegaanada maamulka Galmudug. Iskuulada iftiin iyo nashaad ayaa maanta lagu soo gabagabeeyay tartanka dugsiga sare ee ka socday idaacaddan kulmiye. Maxamed Cabdiqaadir Jiro ayaa warka faahfaahintiisa ino haya. Xarunta dhexe ee idaacadda kulmiye waxaa maanta lagu soo gabagabeeyay tartanka dugsiga sare ee gobolka Banaadir oo sanad waliba ay qabato idaacadda kulmiye. Tartankan waxaa taabagelinaysay sanadkii labaad oo xiriir ah jaamacadda Salaam oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala gobolka Banaadir sidoo kalena soo diyaarisay su'aalaha tartanka. Gabagabada tartanka waxaa maanta isku arkay iskuulada Iftiin iyo Al-Nashaad iyadoona iskuulka Al-Nashaad uu ku guuleystay tartanka dugsiga sare ee gobolka Banaadir. Maxamed Cali Maxamed oo ka mid ah gudiga tartanka ayaa ku dhawaaqaya natiijada tartanka. Maanta waxaa halkan ku tartamaya iskuulada kale ah Iftiin iyo Al-Nashaad oo finaalka wada yimid. Dugsiga Iftiin dhibca ay la yimaadeen haddii aan ku hormaro, dugsiga Iftiin waxay xaq u lahaayeen in la weydiiyo barnaamijka intuu socday 8 su'aal waan weydiinay, waxa ay si sax ah kaga jawaabeen 4 ka mid ah, mid ka faa'iideysan waa ay ka jawaab celisheen. Sidaa darteed dugsiga Iftiin waxa ay shaqeysteen 9 dibcood,
marka la hadii aan ku celisho dugsiga iftiin waxa ay shaqeysteen 9 dibcod dugsiga kale ee la tartamayay isna lagu magacaabo alnashaad sidoo kale waxay xaq u lahaayeen iyaguna in la weydiiyo 4-8 su'aal waxa ay si sax ah kaga jawaabeen 5 kamida 3 ka faa'iideysi ayay sidoo kale ka jawaab celisheen sida darteed dugsiga lagu magacaabo alnashaad waxa ay shaqeysteen 13 dibcod waxana sidaasi tartankii inoo soo socday ku guuleystay dugsiga Alnashaad oo maantay 13 dhibcood kaga badiyay dhigiisa iftiin oo ay finaalka wada yimaadeen marka waxa hadda tartankii sida ugu guuleystay dugsiga Alnashaad waxana shaacin doonaa sida loo kala galay ilaa iyo kaalinta koobaad labaad iyo saddexaad dugsiga Alnashaad oo maanta badiyay ayaa kaalinta koobaad ee barnaamijka ku guuleystay oo galay waxa kaalinta labaad galay dugsiga iftiin oo maantay ka haray tartanka ama ay garaaceen dhigooda Alnashaad sidaasi waxay ku galeen kaalinta labaad dugsiga iftiin dugsiga City Star ayaana kaalinta saddexaad ee barnaamijkan ku guuleystay sidaas ayeen u kala galeen iskuulada kaalmaha dhanka kale qaar ka mid ah ardayda ka kala socotay iskuulada iftiin iyo Alnashaad ayaa waxa ay ka warbixiyeen dareenka ku aadan tartanka ay maanta galeen markoo wad waxa maad sugnatay Allah subhanahu wa ta'ala noo suurtageliyay in halkan imaano oo aan aqoonteena soo bandhigno tartan waxa loo qabtaa waxa weeye ardayda Soomaaliyeed inay soo bandhigaan aqoontooda iyo heerka taaganta aqoonta dalka Soomaaliya marka waxa kale oo mar labaad u mahadcelinayna dugsiga nala tartamayay Alnashaad aad baan ugu faraxsanahay maanta guusha ay gaareen marka imaaneynay labada waa ku imaanay inaan guuleysano iyo inaan guul dareysano labada qof ma jiro oo ku iman kara guul kaliya horta mahad waxa la Allah subhanahu wa ta'ala oo maanta meeshan ugu kulumsiyay oo ah bil khair badan oo bil ramadaan ah in hadana anaga ku tartamayna waxyaabo khair badan oo ah in cilmiga wax lagu tartamo waxa ugu fiican waa cilmiga ma sha Allah in raadiyo kulmiye ee jaamacadda salaam baa ugu madcelinayna waa hadda waxaan dhig karnaa warbaahinada abi oo ka jira dalka Soomaaliya marka dhaana tartamayaasha in anaga Alnashaad ahaan meelo badan tartanka galna laakiin markaan u fiirino raadiyo kulmiye tartanka ka galno waa tartanka ugu fiican oo hadana xaq marka aragna anagu ka arday ahaan waa tartanka ugu xaqsan waay ma sha Allah ugu dambeyntii waxa tartanka soo xiray Galad Maxamed Faarax oo ah madaxa waxbarashada Jaamacadda Salaam Ilaahay maadu sugnata subhanahu wa ta'ala no suurta galiye tartankii muddo dheer soo soconayay 28 maalin ahay inoo maanta no soo gabagabo si guul ah Ilaahay uu noogu gabagabeeyo waxa sidoo kale umahad celinayna idaacaddi kulmiye isoo hooshay barnaamijkan qabashadiisa iyo maaragtay tafatiridiisa waxaan bogaadinayaa ardaydi 32 iskuul ahay soo bilaabay dhamaantood way maatiin sidii maartay ugu soo qayb galeen barnaamijka iyo aqoonta ay soo bandhigeen ugu dambeyntii waxa ka soo hartay laba iskuul oo ah iftiin iyo Alnashaad oo maanta meeshan ku soo bandhigay wacdarihii ajeebka ahay ayakana maanta guud ahaan waxaan mahad celinayaa iskuulkii guush ee raacday ee Alnashaad aan bal ayaan leeyahay insha Allah waxaan u balan qaadaynaa dhammaan iskuulada jaamacadda inay ilgooniya ku eegi doonto gaar ahaan labada iskuul oo meesha imaatay insha Allah Ramadaan Kariim ayaan leenahay ummad Soomaaliyeed iyo ardayda Soomaaliyeed inta baa guuleysto dadka kulmiina ha guuleysto insha Allah adka samaxleysiin wuxuu gabagabo u ahaa warbixinta wariyaga Maxamed Cabdiqaadir Jiro harunta dhaxayda hadda kulmiye ayaa waxa lagu soo gabagabeenaya barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan kaas oo tabgeliyay maamulka gobolka Banaadir tartanka caawa ee kama dambeyska ayaa waxa u dhaxaya degmooyinka Boondheere iyo Yaqshin ee ka wada tirsan gobolka Banaadir tartankan ayaa socday inta lagu guda jiray bishan barakeysan ee Ramadaan kaas oo ay fuud isku soo saareen 17 degmooyinka ee gobolkan Banaadir ugu dambeyntiina caawa isku soo hareen degmooyinka Boondheere iyo Waliba Yaqshin balse waxaan ka dhursigeena cid ay guusha ay raacdo markana hadeen u eegno shirkadda Hormuud ayaa maanta deeq lacageed gaarsiisay qaxootiga Yemen ee Muqdisho ku sugan Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahintiisa ino siin baqadeeyo Hay'adda Hormuud Foundation ayaa maanta waxay deeq lacag gaarsiisay qaxootiga kasoo barakacay dalka Yemen kuwaasi oo kasoo cararay dagaalada ka socda dalkaasi qaxootiga Yemeniinta oo maanta deeqda lacagta ay gaarsiisay Hay'adda Hormuud Foundation ayaa waxay tirada gaaraysa ilaa 300 oo qoys gudoomiyaha hay'adda Hormuud Foundation Cabdullaahi Nuur Cismaan oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyay deeqda maanta ay gaarsiyeen qaxootiga Yemeniinta ee kasoo barakacay dalka Yemen maanta
oo ah 28 bishii Ramadaan samagaad ku bilaabeen labada bisha dhexaad ee sanadka 2019ka ee aan aad ugu raasanahay inaan dawadno barnaamijkan oo wuxuu yahay jeedadiisa hadii Allaah uu dareen ku saaxo in aan kaalmo ama taageero dhaqaale ama lacageed aan ku gaarsiino in kamera jaaridu soo jaaridu yimid ee ku soo qaxay dalkan Soomaaliya gaar ahaan magaalada Muqdisho ee dabcan ma aha mid uu horeeyay oo shirkadda isgaarsiinta Rumuud ee Jaralgo ay dadka jaarida ah ee waraynaha ee reer Yemen ee jooga Soomaaliya ama ka soo qaxay Yemen ay taageerto ama ay kaalmo ay siiso dabcan waa ognahay jaarida cadadeeda iyo inta maanta halkan joogta ismadaha lambar intaan ka badan ayaa jooga hase ahaatee mar walba waxa la heli karo iyo baahidu waxaa badan baahida ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ka baryaynaa in colaadaha iyo xasuur darada ka jirto inta badan wadamadii muslimiinta in ilaahay hadu qaado si dadka deegaanadii ay ku noolaayeen ay ku dhammaayeen ay dib ugu noqdaan ayagoo nabad ah. Qaar ka tirsan qaxootiga yamaniyiinta oo deeqda lacagta la gaarsiiyo la hadlay idaacadda kulmiye ayaa waxay u mahadceliyeen hay'adda Hormuud Foundation waa kuwan qaar ka mid ah dadkaasi. في هذا اليوم المبارك نتقدم بالشكر الجزيل للشعب الصومال وحكومته كما نتقدم بالشكر الجزيل لشركة هرمود على اللفتة الإنسانية في هذا الشهر الكريم بمساعدة اللاجئين اليمنيين وكما سنتين جديد عدنا السيسين خير الله إذن سيو waadinkum had celinayna jisaakallahu amal khair lacagta ay gaaraysaa $100 si waanaga farxiyeen ha aniga markii hore waxaan kasoo qaxay imaan ka soo qaxay ilmeegi aabood xaqoo ku soo dhintay lix aruur aan la soo ordiya inta la imaaday waligeygina wax u maleysiin maanta igu horeysa walaan nashkur shirkada hormud ala qiyamaha bulquf ma al akhwa laayeen yemeniyiin fi maqdisho somal kamaana natamanna min shirkada hormud al istimrar fi al ataa ma al akhwa laayeen yemeniyiin فلذلك نتمنى من الجميع باسمي وباسم اتحاد ترابط اللاجئين اليمنيين في مقديشو الصومال نشكر شركة هرمود كل عام وأنتم بخير إن شاء الله hay'adda Hormuud Foundation ayaa waxay deeq gaarsiisay qaar ka tirsan dadka danta yar ee ku nool magaalada Muqdisho tan iyo markii lagu gudoogalay bisha barakeysan ee Ramadaan oo haatan maraysa meel gabagaba dhigisaal waxaad dhigisaneysaa warka habeenimo akhbaraadka dibadda ayaa ino soo socda boqolaal kamid ah yahuud ayaa maanta gudaha u galay qayb kamid ah masjidka barakeysan ee Al-Aqsa waxay rasaaseeyeen qaar kamid ah dadka reer Falastiiniin oo masaajidka ku cibaadeysanayay waxaana la sheegay in maalmahan halkaas ay ku sugnayeen sidaasi waxa daabacday warbaahinta Al-Jazeera waxay tani ugu dabaal degayaan markii ay yahuud qabsatay qayb kamid ah magaalada Daarussalaam dhamaadka sanadkii 1976kii dhigisay warkaabeenimo caawa waanaga inta ciddo seegu waxay ka heli karaan barta internetkan ku leenahay radio kulmiye.net